kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal kusoo dhawaada warka dunida telefishinka dawladda Puntland qodobada wararkan idin hayna waxa kamida madaxweynaha dawladda Puntland oo kormeeray xarumo wasaaradeed oo ku yaala magaalada Garoowe madaxweynaha kheenka Puntland oo buuqday dekedda boosaaso garoonka diyaaradaha iyo xarumo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo furay kulfadhiga 32aad ee golaha deegaanka degmada boosaaso wasaaradda qorsheynta Puntland oo soo bandhigtay qiimeyn ku aadan saameynta dhaqaale ee COVID-19 wararka akhbaaraadka dibadda ee daawadayaal idin hayna waxaa kamid ah qaar kamid ah wadamada Yurub oo mamnuucay safarka wadanka UK magacaygu waa Xareem Maxamed qodobadii warka oo dhamaystiran madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dini ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarumaha wasaaradaha warfaafinta duulista hawada iyo sidoo kale xarunta ururka haweenka Puntland ee magaalada Garoowe warkan waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Shiina Cabdi Axmed madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dini ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha warfaafinta duulista hawada iyo xarunta ururka haweenka Puntland waxaana madaxweynaha u kurgalaya hanaanka shaqo xarumahaasi madaxweynaha dawladda Puntland ayaa kormeerkiisa waxa ku heliyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda Puntland madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dini ayaa xafiisyada kala duwan ee xarumahaasi booqday isagoona u kurgalayay howlaha shaqo xafiisyadaasi ka socda madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dini ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiintaas kala duwan oo xafiisyadooda ku booqday kormeerka kadib waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda Puntland Cabdullaahi Cali Xirsa Timcade oo ka warbixiyay kormeerka madaxweynaha ee xarumahaasi uu ku tagay بسم الله الرحمن الرحيم waxaa maanta oo taariikhdu tahay 12kii bishii December 2020 soo boqday xarunta hore madaxtooyada ee dawladda Puntland looga tirin jiray oo hadda ah wasaaradda duulista iyo warfaafinta iyo gudoomiyaha ururka haweenka Puntland ay degan yihiin madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dini iyo saraakiisha madaxtooyada oo la socota waxay soo kormeereen wasaaradda duulista hawada oo ay la kulmeen wasiirka wasiir dawladaha agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda duulista hawada oo xafiis xafiis iyo agaasimayaasha u booqday kabacdi wuxuu soo gudbay wasaaradda warfaafinta halkaas aan ku soo dhaweynay anigu ah wasiirka wasiir ku xigeenka agaasimaha guud agaasimaha waaxidyada shaqaalaha agaasimaha TV-ga dhammaantay halkaan ku soo dhaweynay madaxweynaha kooxda iyagu kama maqlay naftoodu fanaaniinta waa beri iyaguna halkan muusigooda iyo magaciisigooda la taagnaatumayey dabadeedna madaxweynuhu wuxuu booqday xafiisyada wasaaradda warfaafinta waaxwaax iyo xafiiska agaasimaha guud xafiiska wasiir ku-xigeenka xafiiska wasiirka dabadeedna shir ayaanu kula galay isaga iyo madaxdii ula socday iyo madaxdii wasaaradda xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta oo aan hadda fadhino dabadeedna wax badan ayaa madaxweynuhu naga wareystay qaabka loo wada shaqada qaabka shaqaalaha qaabka ay wada shaqeeyaan TV-ga iyo wasaaradda warfaafintu annana wixii ilaahay naga duwey ee tala warbixin ahayd waa siinay madaxweynuhu kabacdi halkaas nagu macasalaamay wixii tala ahaa iyo tusaaleyn ahaan uuna siiyey dabadeedna waxaa bannaanka uu kula kulmay kooxda fanaaniinta waaberi ee Puntland oo wasaaradda hoos yimaada aad iyo aad baan shirkaasi u wanaagsanaa as afkarad fiican oo ka dhacay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wafdigii la socotay madaxweynaha kasaaba asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh Shiina Cabdi Axmed warbaahinta dawladda Puntland Garoowe madaxweyne ku-xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Ismaan Karaash oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tagay dekedda magaalada Boosaaso garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarumo kale oo loogu adeego dadweynaha wariyaheena maxamuud jamaal maxamuud dooxa ayaa kasoo diray warkan boosaaso madaxweyne ku-xigeenka dawladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dawladda Puntland ayaa xilli hore oo saaka waxa uu kormeer ku sameeyay xarumaha loogu adeego dadweynaha magaalada Boosaaso
waxaana uu kormeerkiisa madaxweynuhu ka bilaabay dekedda weyn ee magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaale ee dawladda Puntland isagoo indhindhin ku sameeyay shaqada ka socota dekedda magaalada Boosaaso sidoo kale waxa uu mid dul istaagay doonyaha la rogayo iyo sida ay shaqadu u socoto waxana uu masuuliyiinta ugu sareysa wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo koortaga dambiyada ka dhaca badaha Puntland uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda dekedaha ka xog wareystay shaqada ka socota dekedda magaalada Boosaaso iyo sida ay ugu adeegaan bulshada reer Puntland ee wax ka dhoofinaysa waxna kala soo degaysa dekedda magaalada Boosaaso madaxweynaha oo sii wata kormeerkiisa ayaa waxa uu gaaray riborka weyn ee magaalada Boosaaso oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee dawladda Puntland waxana uu mid u dul istaagay qaybaha uu ka kooban yahay riborka iyo dhismayaasha sidoo kalena waxa uu masuuliyiinta ugu sareysa riborka ka xog wareystay shaqada ay ka hayaan riborka socdaalka oo qaatay saacado dheer madaxweynuhu waxa uu markan soo gaaray dawladda hoose ee degmada Boosaaso waxana uu halkaasii kula kowsaday kala fadhigii 32 ee golaha deegaanka degmada Boosaaso oo halkaasii uga furmay maanta waxana uu kulan aan caadi ahayn la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo hoggaaminaya duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo kormeerkiisa meel dhexe kaga jira ayaa waxa uu gaaray xafiiska maamulka gobolka Bari ee Puntland isagoo halkaasii kula kulmay masuuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Bari horkacayo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdullaahi Ciiro madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan ayaa markan waxa uu booqashadiisa ku gaaray xarunta magaalada Boosaaso uu ku leeyahay bangiga dhexe ee dawladda Puntland halkaasii uu kula kulmay masuuliyiinta bangiga waxana uu ka xog wareystay sida ay bulshada ugu shaqeeyaan iyo inay lacagta u beddelayaan bulshada gabagabadii kormeerka madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa waxa uu soo gaaray saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso halkaasii uu kula kulmay masuuliyiinta ugu sareysa taliska qaybta booliska ee gobolka Bari isagoo oo ka xog wareystay shaqada halkaasii ka socota waxana uu salaan sharaf ka qaatay qaybo ka mid ah saraakiisha ka hawlgala gobolka Bari ee Puntland isagoo shir albaabada u xiran yihiin la qaatay masuuliyiinta ugu sareysa taliska qaybta booliska ee gobolka Bari oo horkacayo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari gaashaan la saray Hussein Cali Maxamuud gabagabadii kormeerka madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dawladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamaan Cad madaxweynuhu wuxuu maanta kormeer ku tagay dekedda Boosaaso uu soo kormeeray sida uu shaqeynayay shaqooyin ka socda oo runtii shaqooyin habsami laana ay ka socdaan si fiican u shaqeynaysay madaxweynuhu wuxuu kaloo booqasho ku tagay kormeer ah airborka caalamiga ee magaalada Boosaaso Bandar Qaasim runtii uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiintiisa wuxuu kaloo kormeer ku tagay degmada Boosaaso oo runtii maanta sida la socotaanba uu ka furmay kalfadhigii golaha deegaanka ee 20-aad wuxuu kormeer ku tagay gobolka oo isagana uu halkaas warbixin ka dhageystay maamulka gobolka bangiga dawladda ee magaalada Boolaanta magaalada Boosaaso saldhigga bartamaha oo iyadana halkaas warbixino kala duwan laakiin maaragtay uu madaxweynuhu xigeenku uu ka dhageystay waxaa la socotaan intii bangiga uu madaxweynuhu joogay runtii waxaa aad looga hadlay arrinta la xiriirta shilinka Soomaaliga si kastaba ha ahaatee kormeerkan uu madaxweynuhu ku xigeenku ku marayo xarumaha loogu adeego dadweynaha isla markaana ay dawladdu ku shaqeyso ogaanshaha xaaladda shaqo ee goobahaasi ka socoto iyo sida bulshada loogu shaqeeyo Maxamuud Jamaal Maxamuud oo telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ee Puntland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad ayaa waxa uu magaalada Boosaaso ka daafuray kalfadhiga 32 ee golaha deegaanka degmadaasi wariyahaana Axmed Shaam ayaa warkan ino haya kalfadhigan oo noqonaya kii 32 ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa isugu jira wasiirro maamulka gobolka taliska booliska gobolka kan degmada xildhibaanada golaha deegaanka degmada taas oo lagu soo bandhigay kalfadhigii 31 iyo kan 32 waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa ay doonayaan inay qabtaan mustaqbalka duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ayaa munaasabada kalfadhigii 32 ka sheegay waxa u qabsoomay iyo waxyaabaha ay doonayaan inay u qabsoomaan gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdullaahi Ciiro iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaan la sare Hussein Cali ayaa iyaguna qiray waxqabadka dawladda hoose muddadii ay wada shaqeynayeen waxa u qabsoomay lixdii bilood oo lasoo dhaafay kow waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah
oo ay gaareen guddiga joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso go'aamadaas oo dhan 12 go'aan iyagoo aan rajaynaynay in maanta shirweynaha lagu ansixin doono hadii Allaah uu dalaynmo joogtaynta iyo ololeynta gurista qashinka oo laga gurayo xarumaha dawladda faras magaalaha kor u qaadida nadaafadda iyo bilicda degmada ka qaybgalka hawlaha amniga siba roondada dib u dayactirka saldhigyada bixinta adeegyada iyo kharajaadka ciidanka iyo quudinta maxaabiista ku xira saldhigyada wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada cudurka COVID-19 iyadoo laga helay deeqo lacag gaaraya ilaa 83,000 taasoo soo martay wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo la gaday agab iyo wacyigelin lana gaarsiiyay dhammaan goobaha ee ka kooban tahay goobaha iyo xarumaha magaalada Boosaaso siiba goobaha caafimaadka asaasiga goobaha waxbarashada goobaha dadka dhibirka qaba iyo tuulooyinka iyo degmada hoostaga degmada Boosaaso hawlgelinta iyo dardargelinta maamul daadejinta xaafadaha si aynu u gaarno isku filnaansho adeeg dhammaystiran ka qayb qaadashada ka qaybgelinta tababaro kala duwan oo loo qabtay golaha deegaanka degmada Boosaaso guddiga joogtada ah madaxda fulinta agaasimayaasha gudoomiyaasha xaafadaha iyo shaqaalaha si kor loogu qaado aqoonta xirfadeed ee shaqaalaha iyo golaha iyadoo ay hoggaaminaysay wasaaradda arrimaha gudaha safarro loogu kuurgalayay tuulooyinka si loo ogaado baahiyaha iyo duruufaha ka jira dhagaxdhigga mashruuca soolarka oo koronto ah oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso dhismaha waddo carro tuur ah oo dhererkeedu uu dhan yahay 4 kilometer iskuna xirta waddada Baalada iyo goobta mashruuca soolarka mashruuca dhiraynta waddooyinka halbowlaha waa degmada Boosaaso oo haatan maraya wejigii 3aad isagoo ka socda jidka 30 ee bariga magaalada Boosaaso kicinta iyo ka shaqaynta madaxa fayadhowrka iyo bilicda dawladda hoose ee Boosaaso iyo tababarsiinta shaqaalaha qaybta fayadhowrka iyo dhiirigelintooda isku beddelka iyo isku shaandheyn lagu sameeyay agaasimayaasha dawladda hoose si loo dardargeliyo shaqada dawladda hoose furidda iyo bannaynta waddooyinka ay roobabkii waxyeeleeyeen iyadoo lagu guuleystay in intoodii badnayd dayactir lagu sameeyo cusboonaysiinta argooyinka iyadoo looga gol leeyahay in dib loo soo celiyo bilicda argooyinka dayactirka iyo dib u habeyn lagu sameeyay waddooyinka waaweyn ee magaalada dhexmara magacaabista gudoomiyaasha 4 xaafadood ee magaalada Boosaaso xaafadda Madarqaasim Baalade Biyokuule iyo Buurcad iyadoo isla markaasna lagu guuleystay in la qalabeeyo dhammaan 4 xaafadood ahaatana ka shaqeeyo barnaamijka maamul daadejinta ka qayb qaadashada taakulo iyo taakulayn loo sameeyay duufaanada iyo roobabkii ka dhacay tuulada Tasjiic iyo degmada Qardho casriyeynta iyo diiwaangelinta dhulka iyo mulkiyadda iyadoo laga guuray nidaamkii hore loo guuray nidaam casri ah oo database ah amniga gobolka Bari gaar ahaan degmada Boosaaso kalfadhigan markii la fadhiyay sanadkii hore iyo maanta inay laba waji kala leedahay laba meeqaabna kala leedahay waxa ugu horreeya amni horumar waxa la gaaraa markii amni jiro oo amnigu sugan yahay oo amnigu 100% yahay guud ahaan waxaan qirayaa degmada Boosaaso waqti badan oo hore iyo sidii hadda amniga uga qayb qaataan inay kala fog yihiin gudoomiyaasha ugu horreeyeen xildhibaanada cid kasoo dowladda ka shaqeysa waxaan ogahay oo ciidamada sanadkan lagu koriyay ugu horreeyaan iyaguna inay si adag uga shaqeeyaan amniga waa muuqataa waxyaalaha la qabtay mudane wasiir baarlamaankan golaha deegaanka degmada Boosaaso anagu waa ka warhaynaa gobol ahaan kalfadhi kastana iyo la xisaabtan kastana waa la soconaa waxyaalaha ay qabteenna report bay noo soo gudbiyaan marka ay kalfadhiga fadhiistaan guddiga joogtada waxay soo qoraana report bay noo soo gudbiyaan waa nagala tashadaan waxaan qabanaynaa maxaa ku daraysaan taladan anaguna wax ka siinaa marka waxyaalaha ay qabteen oo dhan hadda waa wax muuqda halka wasiirka
حوله جود يا جريان تا دولة بنتلان أحمد بشير واستغل الشيء إن لو بهاي هاي عندك جريحة لسنة يا يكوي هراود استمع أي كيف وجدان جواها بيمرنك أتاس وعقبتك أبو يركوريتانك مجالدة يوريبا جريتانك جريه هذا. qaabkii kala sarreyntaha ee biyuhu ay wadada ugu xirahayeen waxaase ka sii daran haddii biyihii la sameeyo guryaha xiray wadada qofka guri dhisanaya waxa ugu muhiimsan inuu sameeyo inuu ka durko ugu yaraan 2 mitir ama 3 mitir meeshii korontadii biyuhu mari lahaayeen iyo meeshii dadku mari lahaayeen iyo meeshii biyuhu mari lahaayeen markii roobku da-o guryaha waxaa laga dhisay meelihii biyuhu ugu dhici jireen oo biyo mareenka ahayd intiiba miyiiba xirhadooda waa qaylinayna marka dadka hantida iskale ee weliba hantida guurtada iskale guryaha wax kula talinaya markay guryaha dhisanaya degmada meelaha qorshe ka samayso ee la sameeyo dhulkii biyuhu mari lahaayeen. ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane maxamed cabdiraxmaan dhabancad oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu aad u ammaanay waxqabadka ay soo bandhigeen golaha deegaanka isla markaana uu sheegay wax kastoo la qabta oo ay dowladdu ku faanto inay ka soo gmooyinka markaasi ay ka kooban tahay Puntland. waxaan u mahadcelinaynaa gudoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka iyo howlwadeennada degmada ee ka soo shaqeeyey furitaanka kalfadhigan iyo munaasabaddan aan halkan isugu nimid. waxaan iyadana runtii bogaadinayaa soona dhaweynaya waxqabadkii kala duwanaa ee halkan gudoomiyaha degmada ahna duqa gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada uu ka sheegay mas-uuliyiinta gobolka haday ahaan lahayd gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo haday ahaan lahayd taliyaha qaybtuna iyo mas-uuliyiin kaloo halkan ka hadlayna iyaguna ay qireen in degmada boosaaso golaheeda deegaanka iyo xubnaha fulinta golaha deegaanku ay shaqo la taaban kara qabteen arrintaas aad baan u bogaadinaynaa. waxaa lagu kala hormaro oo maamulka degmooyinka iyo golayaasha deegaanku ay ku kala hormaraan waxa weeye waxqabadka, waxa weeye ka shaqaynta dowladnimada, waxa weeye ka shaqaynta arrimaha bulshada. waxqabadkaas halkan maanta la sheegay oo runtii intii u dhaxaysa 2 kalfadhi haddii aana khaldanayn gudoomiyuhu uu taxay inta waxqabad ee degmadu ay qabatay ama iyadu toosa u fuliso ama door ha ku lahaato waxqabadka la qabanayay, taasoo micnaheedu tahay haddii hay-ad caalami ah ay inoo keento taageero ama caawimo inoo keento waxay ku keenaysaa waxa weeye magaca dowladda. haddii degmadu markaa fududayso amnigoodii sugto dadkii ka faa'iidaysan lahaa dadkii u baahnaayay ha la gaarsiiyo kala shaqaysa dadkii saxda in loo helo waxa weeye waxqabadka degmada ayay ka mid noqonaysaa, waxqabadka dowladda ayay ka mid noqonaysaa. waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxqabadka dowladda Puntland ee madaxweynaha waxqabadkiisa noqonaysa, ee wasaaradaha waxqabadkooda noqonaya, ee gobollada waxqabadkooda noqonaya. waxa uu yaalo waxa weeye degmooyinka shaqada ay hayaan degmooyinku wey. Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Shaam, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso. wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaa magaalada Garoowe waxa ay kulan kula yeelatay wakiiladeeda gobollada kala duwan ee Puntland, taasoo ku aadaneyd xog ururin ku saabsan macalimiinta dugsiyada hoose dhexe iyo sidoo kale sare. warkan waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Shukri Gaashaan. wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland ayaa wada qorsho lagu aruurinayo xogta macalimiinta dugsiyada sare dhexe iyo hoose ee Puntland si loo ogaado loona hubiyo tayada macalimiinta Puntland. wasaaradda ayaa qorshahan ku sheegtay in si casri ah u aruurinayso xogta macalimiinta Puntland oo lagu kala ogaanayo tayadooda aqoonood iyo heerka aqoonta macalimiinta. agaasimaha waaxda barnaamijyada iyo tababarada ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland ayaa faahfaahin bixiyay qorshahan xogta macalimiinta looga soo aruurinayo 9 gobol ee Puntland. saakay waxaan bilaabaynaa intii ugu dambeysay ee ka hadhay macalimiinta noo hadhay iyo hubinta wixii hore aan soo diiwaangelinay inaan iyagana hubinno
inay joogan dugsiyadoodi soo diiwaan gelinno laba bari halkaan aan fadhinay dugsiyadan dib u fiirinay liisaska macallimiinta dib u eegnay waan isla fariisinay saakana waxaan diyaar u nahay inaan gobolada aadno sagaalka gobol ee Puntland shaqadaasna soo qabanno gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal Cabdisamad Sheekh Xamid iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkar iyo isuduwaha gobolka Mudug Maxamed Cabdi Faarax ayaa dhamaantood waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa qorshayaasha lagu horumarinayo waxbarashada gobolka Karkar waxa la rabaa dugsi walba inuu goobtiisa ku diyaar garoobo macallimiintiisa diyaariyo iyagoo qof walba uu dokumentigiisi u dhameystiran yahay shahaadooyinkiisi foomka dugsiyada cusubna hadday arki doonaanin kuwii hore loo tegi jirayna waaba yaqaaniin in macallimiinteenna laga helo xogta u dambeysay oo dhab ah xog lagu go'aan qaadan karo ay wasaaraddu ay ku go'aan qaadato dhinac kasta xogtaas ay ku dhan yihiin macallinka xogtiisa qof ahaaneed iyo heerkiisa aqooneed iyo waqtiga uu shaqeynayay macallimiinta iyo maamulayaasha lagu wargelinaya awalla hore loogu wargelin jiray inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta dugsiyada iyo macallimiinta ka shaqeeya si loo helo xog dhab ah oo tafatiran oo loogu talagalay biri ka maalin inay u noqoto muraayadii wasaaradda Puntland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan waxa uu tilmaamay in xog aruurinta macallimiintu ay kor u qaadayso tayada waxbarashada Puntland sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay sare u qaadida waxbarashada Puntland gudoomiyaashii hadda hadlay ee ku hadlayay magaca gudoomiyaasha waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka aad bay u mahadsan yihiin runtii si fiican bay u dhigeen annaguna ka madax ahaan wasaaradda aniga wasiirkiya wasiir kuxigeenka iyo wasiir dowluhuba iyo agaasimaha tacliinta agaasimaha mashaariicda iyo tababarka macallimiinta intaa unbaan idin sheegaynaa wax kale oo dheeraad ah ma jiraan dalka kan waxaan rabnaa waxbarashadiisa inaan tayeyno si ay caalamka ula tarsano caalamka ula tartano waxaan u baahanahay macallin tayo leh si aynu u helo arday tayo leh waxaan u baahanahay macallin ku tababaran manhajka aynu rabno inaynu ku tababarno ubadka aynu soo saarayno waxaa la rabaa manhajkeenu inuu muujiyo qofka aynu rabno dalka kan inaynu u soo saarno qofkaasi sidoo weeyahay inaynu soo saarno bahda tacliinta laga rabaa cidii soo saari lahayd marka waa innaga oo dhammaanteen madaxdii ah iyo macallimiintii oo aynu manhajkeena ku tababarno macallimiinta laftarkoodana tababarno si marka taasi ay taabagal u noqoto waxaa loo baahan yahay inaynu naqaano macallinka inoo shaqeynaya ee dugsiyadeenna sagaalka gobolba jooga macallinkaasi macallinka uu yahay waana naqaanaa macallinkaas xogtiisii waa in la og yahay waxa loo socdaana waxa weeyaan marka macallinka xogtiisa la helo haddii uu tababaran yahay waa tababaran yahay haddii uu shahaado aqooneed oo uu ku filan haystona waa haystaa macallinkii aan tababar lahayn waxaan rabnaa inaan tababarno macallinkii aan shahaado waxbarasho lahayn waxaan rabnaa inaan u sahalo sidii uu waxbarasho uu ku shaqeysto ummadda uu ugu shaqeeyo shahaadada uu heli lahaa inaan ka caawino shukri cabdisamad gaashaan warbaahinta dowladda Puntland wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ku soo bandhigtay qiimeyn ay ku sameysay qaar ka mid ah gobolada Puntland taasoo ku aadan saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 warkan faahfaahintiisa Suez Gacayte ayaa inoo fasiyan baqadeysa kulankan oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha dowladda Puntland ayaa ahaa mid ay wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland ku soo bandhigtay warbixin ay ka diyaarisay qaar ka mid ah gobolada Puntland oo ay ka mid yihiin Nugaal, Mudug iyo Karkar gaar ahaan magaalooyinka Bardho, Garoowe iyo Galkacyo
kaaso ku saabsanaa dhaqan-dhaqaalaha uu Puntland ku yeeshay cudurka COVID-19. Waxa warbixintan lagu sheegay in dhaqaaluhu hoos u dhacay sababo la xiriira xanuunka dunida saameeyay ee coronavirus, taasoo lagu ogaaday cilmi baaris ay sameysay wasaaradda qorsheynta dawladda Puntland oo kaashanaysa hay'adda UNFPA. Inta uu socday kulankan ayaa ka qaybgalayaasha gaar ahaan waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha dawladda ayaa soo jeediyay fakarkooda ku aadan caqabadaha dhaqan-dhaqaale ee uu reebay coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland Sharmaarke Cali Naaley iyo madaxa hay'adda UNFPA ee Puntland Baxsan Siciid ayaa sheegay in warbixintan ay tahay mid muhiim ah oo lagu ogaaday raadreebka xanuunka COVID-19. Samaynta cilmi baarisyo la xiriira markii ay dhibaato dhacdo way ku yartahay dalkeena aad bay u yartahay. Marka waxaa muhiim loo arkay in la sameeyo assessment-igan oo runtii waxyaabaha ka soo baxaya ama ka soo baxay ay u noqon doonaan jihayn ama muhiim u noqon doonaan in la ogaado caqabadaha jiray hadday noqoto dhanka dhaqan-dhaqaalaha Puntland. Seeb uu saameeyay guryaha Puntland, waxaa jira aad ogtihiin in iskuulladii la xiray, in bilowgii COVID-19-ka in la xiray ganacsiyadii, dad badan ay baqdin gashay ay guryaha joogeen. Taasina waxay keentay in guryo badan ay saameyso bulsho ahaan, wayna saameeyay dhanka dhaqaalaha. Marka cilmi baaristan waxay ina siinaysaa warbixin ku aadan COVID-19-kii impactiga uu geystay Puntland guud ahaan. Dadaal farax badan ee wasaaradda qorsheynta gelisay sidii xogtan ilaa 4 magaalo oo Puntland ku taala looga soo ururin lahaa oo ahaa meelihii ugu badnaa oo COVID-19 ku saameeyay magaalooyinka Garoowe, Kalkacayo iyo Qardho. Marka ma ahayn hawl fudud, hawl culus bay ahayd. Xafimaadka saameyn xoog leh ku yeeshay, waxbarashada saameyn xoog leh ku yeeshay. Dhan kasta oo adduunka ayaan kala simannahay, laakiinse wadan dhaqaalihiisu aada hooseeyo oo cudurka haddana coronavirus uu sii raacay, qof kasta waa dareemi karaa saameynta uu ku yeelanayo. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u ogaan, laakiin runtii COVID-19 saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay. Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahin oo shirka furay ayaa bogaadiyay cilmi baaristan laga sameeyay saameynta coronavirus. Aad ba u faraxsan in kala soo qayb galo daraasada waqtigeedii ahayd, waa loo baahnaa. Especially waxaan rabaa inaan aad u mahadceliyo UNFPA, hay-addaneyto hay-ad real aad oola shaqeysa arrimaha qowska, arrimaha waqtigeen empower the youth. Waa hay-adda qura taabata nolosha qofka iyo reerka. Marka waxa weeye aad iyo aad baa u mahadcelineyna, especially hadda qaybta hadda arrintan ka shaqeyso oo ah waxa population development unit oo xagga technicalka expertise also the resource iyo lacagta qayb ka qaadatay, si gaar ayaa u mahadcelinayaa. Waxaa kaloo aad, if I miss this opportunity, waxa waaye dadkii shaqada qabtay, the teamkii, the survey team iyo interviewerskii shaqada soo qabtay. Waxaa si gaar ah iyagana ugu mahadcelinayaa hawsha fiican ay qabteen. Waxaan arkay aniga questionnaire-kii la diyaariyey, it was well formulated, waxay ahayd wax structure ahaan, waxay wax macnaha intrusive ma ahayn. Qofka markii la weydiiyey su'aalaha, he was coming forward. Qaabka su'aalaha loo frame gareeyey iyo qaabka dadka u weydiinayseen, real aad baan ugu faraxsanahay. Reboorka in yaran ka arkay, real reboorka laga qoray, reboor aad wanaagsan waa. Marka warka gabagabadiisa waxa waaye macluumaadkana lasoo aruuriyey, waxaan rajeynaynaa in ay noqoto kuwa lagu dhaqangalo, laga shaqeysiiyo. Waa fursad wanaagsan, waana noo furantahay shirki suwaiskacayte warbaahinta dowladda Garoowe. Maamulka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay gabagabo marayso waddo laamiya oo dhex marta magaaladaasi, taasoo dhismaheedu uu ka socdo halka ama magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xasan Cismaan aadan dhagayare oo nooga soo warama Badhan ayaa faahfaahinta qodobkan inoo haya.
wadada noodan 1 kilometir iyo 200 mitir waxa degmada Baran ka filinaya maamulka degmada Baran mashruucan lagu dhisay wadadan ayaa waxa maamulka degmada Baran farsamada iyo fududeynta dhaqaalaha ka taageeraya hay'adda Care International waxana wadadan maalgelisay hay'adda DFID oo dhaqaalaha soo maraysay hay'adda SSF waxana wadadan dhisaysa shirkadda dhismaha wadooyinka ee Juba jidkan ayaa waxa xilligan dhamaaday wajigiisii koowaad oo Caratuura waxana xilligan socda dejinta wadaamarkii wadada la saari lahaa sida PUNTLANDTV uu sheegay duqa degmada Baran Axmed Maxamed Timir oo maanta ay kormeer ay habsami socodka wadadan iyadoo duqa ku weheranayaan kormeerkan gudoomiye ku xigeenka degmada Xaawo Dabli Faarax iyo xogeyaha dawladda hoose ee degmada Baran Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waxaan galabta soo booqanay wadadii laamiga ahayd ee ka socotay magaalada Baran sida aragtaan waxa dhamaaday wajigii hore ee Caratuurka ahaa waxa bilaabanaya wajigii labaad oo ahaa daamurka wadadaas waa wado 1 kilometir iyo 200 ah insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay maaragtay gabagabadi doonto waa wadada u horeysay laga hirgeliyay magaalada Baran waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in wadooyin badan ay maaragtay insha Allah furmi doonaan hadii Ilaahay ka raali noqdo wadan maanta gabagabay mareysa si wanaagsan oo maaragtay runtii sharaf leh socotaa wax caqabado oo ka jiraan ma jiraan kambaniga sameynayna u mahadcelinaynaa insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu wado tayo leh oo loo baahnaa ah inuu insha Allah aan maan dhow wareejin doono waxaan kale u mahadcelinaynaa hay'adihii dhaqaalaha naga taageerayay sida Care iyo hay'adaha kale ee baartinaalka laaba iyagana waa u mahadcelinaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan rabaa bulshada reer Barameedna wadadan iyo wixii kale oo la mid ah horumarba inay ka qayb qaataan qaybtooda inay qaataan insha Allah waxaan rabnaa dhawaan in maaragtay wadooyinka magaalada hadii la karo wada furmaan wadadii u horeysay iftiftaax bay u tahay wadooyin badan baan rajaynaynaa in magaaladu wadooyinka maraahay wada laami noqon doonaan bulshadana insha Allah waxaan rajaynaynaa si tanba isu garab taageen caqabad kasta oo ka hor timaada hadday guriga tahay iyo hadday caqabado kale tahayba ay noogala qayb qaateen inay insha Allah horumarka oo dhan uga qayb qaataan aad baa u mahadsantihiin kambanigana waxaa ku dhiirinayaa insha Allah iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla yari usoo gabagabeeyaan aad buu mahadsantihiin mar labaad mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cumar dacad warbaahinta dowladda Puntland Baran dugsiga sare ee degmada Taleexe gobolka Sool ayaa loo sameeyay qalabeyn casri ah taasoo qayb weyn ka qaadanaysa horumarka iskuulkaasi ama dugsiga sare ee degmada Taleex warkan faahfaahintiisa waxay noo eegayay wariyaheena Cabdifitaax Ismaaciil Maxamed xafladda wareejinta qalabka qalabinta laabka kombuyuutarka dugsiga sare ee Taleex Secondary School ee degmada Taleex ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsigaasi waxaana xafladdaas ka soo qayb galay maamulka degmada Taleex waalidiin maamulayaasha dugsiyada macallimiin arday ganacsato iyo xubno ka socday ururka howlwadaag qalabkan keenistiisa ayaa waxaa iska kaashaday ururka howlwadaag ganacsatada aqoonyahanka iyo qurbajoogta deegaanka Taleex sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdi Ibrahim Warsame Qowdhan ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Taleex isagoo uga mahadceliyay cid kastoo ka qayb qaadatay keenista qalabkan abaabushay gobolka Sool ee soo abaabushay qorshahan waxaan kaloo oo mahadnaq siinayaa isagana u mahadcelinayaa hawlo badan oo nagula jiro wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdi Qowdhan oo deegaanka reer Taleex Taleex iyo dadkeeda inay Taleex waxa ay miisaanka ay leedahay in la baro dadkan loo sheego inaad barataan taa markaan ka gudbo barnaamij kala jira adduunka hadda waa laga tagay wax cid wax loo keeno cid wax la iska siiyo waxa adduunka waxa lagu wada nool yahay contribution wax keenso aa wax kugu dare maanta inaga baalkan dhisanana Soomaa laamiga yaro magaalada gudaheeda ku yaala waa lacagteenu waa hantida ragga ganacsatada way fadhiyaan hadda lacag laga qaaday barnaamij ka weyn baa jira waxaan rabnaa barnaamijka ka weyn sidoo kale waxaa ka hadlay xubno ka socda ururka howlwadaag maamulka dugsiga qurbajoog iyo ganacsato iyagoona dhammaantood u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay
keenista qalabkan barakaatu een wa salaama ya dhamaan een odayaasha iyo xagaradka iyo culimadiinka iyo een dhamaan qaybaha bulshada oo ka soo qayb galay munaasabadan een sidii uu axmed sheegay ba munaasabadan waxay daaran tahay wareejin kombiyuutaro iyo agab kale oo ah een projectoro iyo wax la yahaado een printer oo ay ka soo ururiyeen dadweynaha reer Taleex ee ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dad kale iska maxalliga ah een ayaanu rabnay maanta inaan halkan ku wareejino een xafladan ciwaankeedintaas u daarnaa een halkan maanta waxaan isugu nimid in iskuulka dugsiga sare ee degmada Taleex een lagu kala wareego qalabkaas een idinkuna aad goobjo ka noqotaan een qalabkaasi adii aan yar ka taabto wuxuu dhanyahay 12 computer oo kuwa horteenaya la ah xabad printer ah iyo laba projector ayuu ka kooban yahay runtii warbixintii waxa dhameeyay Axmed Shinje hawshan socota maanta aynu u fadhino idilahanteed waxa ka qayb qaato qaybka ahaa bulshada reer Taleex ha noqdo siyaasi ha noqdo ganacsade ha noqdo qurbajoog ha noqdo dhalinyaro rag iyo dumar bale doorarka ugu weyn runtii waxa qaatay oo hawshan aad iyo aad runtii qayb la xaalada uga qaatay gudoomiyihii gudida nabadda Nuur Axmed Maxamed Cabdi Xuseen iyo tiim qurbajooga oo isagu badidooda uu xiriir iyo connection fiican ka dhaxeeyay baad salaam halkan waxaan u maleeyay waxaan isugu nimi xaflada inaynu kula wareegno kombiyuutaradaas shaashada inoo ka muuqda ama sawirka inoo ka muuqda oo ay inoo keeneen dad deegaankan u dhashay waa kala wareegney sidee tahay baan ugu la wareegney taa markaan ka gudbo iskuulkan waxaa aasaasay ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyay jaaliyad u dhalatay deegaankan waxay nagu talagaleen ardaydu marka ay ka baxaan dugsiyada dhexe inaanay meel kale u doonan waxbarasho ay secondary-ga halkan ku dhameystaan ilaahay mahadiisaasi waa noo hirgashay waxaa abaa u ahaa ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyay Cabdullaahi Daar Xasan oo hadda xaflada meela jooga ayla tahay qof walba wuxuu qabtay taariikhda ayaa xusi doonta hadii Ilaahay idmo waa wax aad iyo aad loogu farxo maanta in dhalinyaro ay da'daasi ay isxilqaamaan waqtigooda ku lumiyaan xoogooda dhaqaalahooda wax walba oo ay inoogu keenaan Taleex kombiyuutarada maanta inoogu keenaan arrintani shalay buu cabaan joognay oo intana in leeg sidii Axmed bay noo sheegay aanu ka furnay xudun baan u sii soconaa iyo kala beeryagana aan ka furno shaala waxaan rajaynaynaa meelo dhiman oo kale sida Carool iyo Woodwood iyo dhulka kalena inaanu gaadhno ilaa iyo magaranaysaa buu hoole insha allah sidii waqtigu marba noogu saamaxo waxaan rabnaa secondary-yada deegaankan oo dhan in laga hirgeliyo ardaygu inuu heli karo kombiyuutaradan marka waxa weeye dhinaca muqararka Puntland ee magaranaysaa iskuulkan laga dhigo kombiyuutarka waa lagu dhigtaa ardaydii kombiyuutarka way dhigataa oo macallinkii kombiyuutarka uu joogaa laakiin macallinkii uu sharaxayaa wuxuu sharaxayaa maanta oo dhan printerkaas uu sharaxayaa kombiyuutarkaas uu sharaxayaa maxaa la kaala taataaban uu sharaxayaa kaif uu sharaxayaa xargahaas uu sharaxayaa ardaygii waligii ma arag dhanka kale maamulaha shirkadda Golis ee degmada Taleex Cali Diiri ee jaamac ayaa ballan qaaday in iyagu dugsigaas gelin doonaan laydhka iyo sidoo kale internet xawaarihiisu sareeyay mahadnaqayna lahaa mahad iskale waxaan ku darayaa anigu anigu Golis baan meesha joogaa waxaan rabaa hawsha halka ka baad laga sheegay inaan wax ka qabto waliba si degdeg ah wax uga qabto si degdeg ah inaan wax uga qabto oo dhaqsale waxa weeye meesha maxay u baahan tahay in koronto la soo gaarsiiyo iyo internet waad bitaa Ismaaciil Maxamed wararka warbaahinta dawladda Puntland Taleex maamulka degmada Bareen ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay 150 qoys u qaybiyeen oo ka mid ah bulshada deegaankaasi haamaha gaaska oo dhameystiran taasoo ay bixisay wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Xasan Dhagayre ayaa markala warkan ka soo diray Bareen wasaaradda deegaanka dawladda Puntland oo ka duulaysa ciribtirka xaalufka deegaanka gaar ahaan joojinta shidista dhuxusha ayaa waxay 150 qoys oo ka mid ah bulshada degmada Bareen waxay soo gaarsiisay biibiga gaas dhameystiran
بيبي كاسكر وكا كوبان هان وضطا اغب كيدو دم ايستران ايا وحا ماانتا دقمة بران كاقي بي امامل كا دقمة بران قد يدا شان تحافظو دايكا كوبانتا دقمة دو يشعب كاكفا يستي مشروعا ايا وسارد ديگان كا امامل كا دقمة بران وحا يوغم هاد عليا بيبي كاسكن هلك وحا نخو قيبين اني الاب لغاك يعني وسارد ديگان كبودلان الاب تاو اح ان بيبي كاس يو شولات دقمة لو قيبين ايو حافظا مقالة وانا سوق قارت واركو ماسات وسارد ديگان كي دون شوكتا كلا ديگان كلوغو مهدلنا ان شاء الله تعالى وحا نسوق قاري الاب ان بيبي كاس يو قلب كيدي يو اسكودانا ولولا دن لي هي دغانكا ان سيدا ان حالفقه او كليتو دخوشا لشيداي وخا لا كلا اونارينايو وخا لولا دن ييشاي وين سو غارتي وخانو غا مهد علينينا غولها دغانكا iyo wasaaradda deegaanka een kulli waa uga mahad celinayna dadkii wixii ka soo shaqeeyay oo keenay ba soo kasbayba khayr allah siyaanu leenahay waa qaadanay dhamaan een hawl wadeenada wasaaradda deegaanka waxaan uga mahad celinayna barnaamijkan ee ah baby gasta iyo qalabkeedii iyo waxeedii wadataa ay soo gaasiyeen degmada waxaan uga mahad celinayna marka koowaad maayirka iyo guliisa deegaanka ee hawshan isku xilsaaray wasaaradda deegaanka ee isduweheeda iyo wasiirkeeda iyo dhamaan waxaan ka mahadcelinaynaa inay soo gaartay een alaabtii ahayd agabkii baby gasta oo loo qaybinay duqa degmada Baran Ahmed Maxamed Timir ayaa u mahadceliyay wasaaradda deegaanka sidoo kale waxa uu kula dardaarmay bulshada ka faa'iideystay mashruucan inay agabkan u isticmaalaan sidii loogu talagalay een waxaan saaka 12kii bishii ee December halka ku qaybinaynaa een haamaha baby gas loogu talagalay een maaragtay dadka reer Baramood ee waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda deegaanka oo arrinka maaragtay runtii ka soo shaqeysay oo na soo gaarsiisay ee saa u jeedan saaka dadkii waan u qaybinaynaa ee arrinkaas waa arrin aad iyo aad muhiim ah waa arrin bogaadin mudan waa arrin runtii ka qayb qaadanaya xaalufka deegaanka wuxuu yareynaya in maaragtay geedahi la gubo maartay in dhuxushii la joojiyo waxaan ka codsanaynaa wasaaradu runtii kuma filla si arrinkaas u joogsado in maartay dadka in la soo loo kordhiyo oo mar walba maartay sida aad uga soo shaqeeyeen uga shaqeeyaan mar labaad iyo mar saddexaad ba wasaaradda deegaanka uga mahad celinaynaa mashruuca runtii waxgalka oo dadka iyo deegaanka waxtarka u ah oo ayna soo gaarsiiyeen waa uga mahad celinaynaa dadkana insha Allah waxaan ku bogaadinaynaa inay iyaguna anfacsadaan inay maaragtay dhuxushii iyo waxyaabihii deegaanka waxyeelaya kaga kaaftoomaan wardacad warbaahinta dowladda Puntland Baran waa tahay daawadayaal waxaynu soo gaarnay gabagabadii warka inta aan si ka bixinayna xasuusiya qaar ka mid ah qodobadii warka ugu door corona madaxweynaha dowladda Puntland oo kormeeray xarumo wasaaradeed oo ku yaala magaalada Garoowe madaxweynuhu kheyeenka Puntland oo booqday dekedda Buusaaso garoonka diyaaradaha iyo xarumo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo furay kulfadhiga 32aad ee golaha deegaanka degmada Buusaaso wasaaradda qorsheynta Puntland oo soo bandhigtay qiimeyn ku aadan saameynta dhaqaale ee COVID-19 wararka akhbaaraadka dibadda ee daawadayaal idin haynaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wadamada Yurub oo mamnuucay safarka wadanka UK guud ahaan daawadayaal waa naga intaa warkii dunida aad kala socoteen Puntland TV warka waxaad idin soo jeedinaysay anigu waqtar maxamed faaraxa waana farsamadii jibriil carab inta aan warkan war lamida ku kulmayno dhammaantay waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo.